beeraha iyo waraabka ee xukuumadda dowladda federaalka soomaaliya ee mudane siciid xuseen ciid ee kusoo dhawaysay s t p bal maanta munaasabadan ee aada uweyneyd oo aad kusoo qabanteen ee magaalada muqdisho ee aad ugu tala gasheen xusri ajendihiina wasaaradda ee sanadkan iyo halkamidyada aad kusoo bandhigteen inkastoo dadku ay sheegeen aad iyo aad u mahadsan tahay samnews t v. munaasabaddan waxay ahayd munaasabad caalami ah, maalinta beeraleyda, maalinta cuntada adduunka. Waxaa kaloo ku mataanaysnayd maalinta beeraleyda soomaaliyeed. Munaasabaddan waxaa lagu weyneeyaa beeraha iyo cuntada adduunka. Sanadkan adduunka dhan waxaa loo aqoonsaday in ciwaankeedu noqdo cunto caafimaad qabta. Cunto caafimaad qabta ayaa loo aqoonsaday munaasabadda. Munaasabadda aad u weyn waaye. Waxaa lagu weynayaa beeraleyda adduunka iyo beeraleyda soomaaliyeed labadaba. Waxaan ku soo bandhignay heerarka ay marayaan wax-soo-saarka dalku, caqabadaha hortaagan, maxaa lagu xallin karaa, iyo doodo waaweyn baa meesha ka dhacay oo arkayseen. Waxaa ka soo qayb galay khubaro waaweyn oo beeraha ah. Si aad iyo aad u fiican baa loo qaadaa dhigay. Waxaana ka soo qayb galay dhowr iyo labaatan shirkadood oo waxaa dhinac socday bandhig wax-soo-saarka beeraha oo lagu soo bandhigay shirkadahaas waxyaba soo saaraan. Marka runtii sanadkan xiise gaara ayuu lahaa. Waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya cuntada iyo beeraha, WFP, FAO, USAID-ka, bankiyada lokalkaa sida Dahabshiil Bank oo kale. Aad iyo aad bay munaasabad sifican bay u dhacday. Waan gartay wasiir, waad mahadsan tahay. Dhulka inta badan beeraleyda ah ee nimankii ay shabaab ayaa haysta. Haddii idinku aad sidaa tihiin, sideebaad taabkurayn iyo adeegyo ay ku qabsadaan beeraleyda soomaaliyeed wasaaraddiin ula qabashaa, maadaama oo beeraleyda ay inta badanba nimankii ay ku yaaleen ay shabaab xukumaan? Dhulka ma wada haystaan, laakiin dowladdu dhulka intiisa badan magaalooyinka muhiimka oo dhan dowladdaa joogta, waa laga yaabaa dhulka beeraha inay usoo disusaan marmar nimankaasi. Laakiin dhul beero oo iyagu hadda dhul fadhiyaan oo ciidamo joogaan ma jirin. Dhulka dadka lacabaa beerta, shacabkaa beerta, shacabka aan loo shaqeynaa iyo beeraleyda, wixii adeeg loogu talagalay oo tababaro iyo qalab aan ugu gaaraa. Waan gartay hay-adda cuntada adduunka inta badan ee wasiir waxaa ay inta badan ay samaysaa waqtiga beeruhu ay soo go-ayaan in kaashimasuuro gaarsiiyo Soomaaliya si markaa loo hanjabiyo beeraleyda. Arrintaa idinku wasiir inta badan wasaaraddiinu maxay ajendaa oo ay kaleen? Arrintaas WFP waxaan kula heshiinay inay waxyaabaha dal ka soo go-aagato. Ilaa hadda waxay gadatay 7,000 oo mitrig tan oo galley ah. Sanadka intuusan dhammaan waxaan rajaynayaa inay qaybo kale gadato raashin waddanka ka soo baxa oo dalka ku filan ama hadduu jiro, sida galleyda, masagada. Hay-adda waxaan kula heshiinay inay ka iibsata beeraleyda Soomaaliya dibadda aan laga keenin. Intii la helayo gudaha laga helayo aan dibadda laga keenin. Heshiiskaas lagu shaqeeyey oo ilaa lacag $3 million ka badan bay hadda beeraleyda wax kaga gateen. Wayna wadayaan insha allah. Waan gartay kulanka aad ka wada hadasheen waqtigii aad kulanteen miya madaxa ku sarreeya qorshayaal badan ayaa ku ha waqtigaas weye waana shaqaysay muddo hadda 1 sano ayay wadeen. Wayna wadayaan dilahayd. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay.